بسم الله الرحمن الرحيم. الشيخ جامع حاج حسين وحا وكمد أها سياسيين تي حلقي عكاية دالك صومري وحا وكمد أها دولدي سالبالار ومدحويناها كاها الله ونحرستي جنرال محمد فارح عيديد وحان بل وحكوي ديني تاريخ دار سيئيو هلغنكي أي سوغلين إيو حالديه كردورا سدعي حايين. الشيخ جامع سيدو راديو كلمية بل سيكوبان waxaad inooga warantaa maadaama ay maanta tahay 13-ka bisha 7-aad taariikhdii SNA iyo dowladdii Soomaaliland sirkoo. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin. Salaatu wassalaamu calaa Rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasallam. Waa mahadsan tahay wariye Cabdullaahi. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa idaacadda Radio Kulmiye oo idaacad Masha Allah daafaha kala duwan ee adduunka si fiican looga dhageysto. Intaa kadib waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dalka gudaha iyo dibaddaba. Waxaanse tacsi u dirayaa qoyskii eheladii oo ka geeriyooday jannanka Allaha u naxariistay General Maxamed Faarax Xasan Ciidid oo ahaa halgamaa weyn waddankan Soomaaliyana xilal muhiima ka soo qabtay. Ogaantayda iyo intii aanan dhalan ka horba wuxuu ahaa raggii wax ka soo aasaasay ciidanka xoogga dalka u soo dhabar adeegay. Waan dareemi kartaan darajada general oo xilligan aad arkayso dhalinyaro yaro iska wadata generalnimada, laakiin isagu wuxuu ku gaaray waxay ahayd aqoon iyo dadaal. Wuxuu ahaa nin akademiyate ah, marka hoobjac iyo gaartis kuma uusan qaadan generalnimada. Marka nin horta sida ayuu ahaa oo hal adeeg badan geesi ah, الله أنا حريستو بداية شيسنا إلا هينا مفيدنا يو رونا هانتي مركي آنو كور أنو وحقبت كيسا إيو وحيالكو أساق أجعلا أنو إسبهيسي كيسانة أنو أركي سماع وحانو كبيرني كون سغال بقول أفري سغاشنكي أسبابهان أغو بيرني نوحي إهيد in waddankan maadaama uu ka qarxay dagaalo sokeeyo nidaam jireyna meesha laga qaaday waxa looga qaadin ay ahayd in cadaalad la helo, in aan anaguna raadino cadaaladdii, in alaal intii ishaysatay intaanu isu keeni karnana inaan isu keenno. Run ahaantii qabkiisa iyo ulajeedkiisa wuxuu ahaa in Soomaali dowlad dimuqraadiya oo isu soo doorata inay dhisanto, laakiin Allah naga jeclaaday markaan u soo biirnay kadib sanad kadib waa uu geeriyooday anagu. Laakiin ma aanan hakan dadaalkiisaasi ayaanu meesha ka sii wadnay. Waxay keentay in aan isu keenno qaybihii kala duwanaa ama haddii ahaan lahayn SSA-da iyo SNA-da, in aan ka bixino qadkii cagaarnaa meesha, guddiyaan sameynay oo aan filayay 26 xubnood inay ahaayeen. Waxaanu ku wada jirnay aniga iyo Cali Mahdi, waa la badnaayo Xuseen Caydiid, Cabdiqaydiid, Maxamed Qayar Afrax, intii dhimatay Allaha u naxariisto, asxaab aanu wada ahayn raggaas oo dhan. Adugu waxaa inoo suurtagalay inaan ummaddii isu keenno oo aan maaragtay mabaadi'dii markaas isagu jananku uu ku taamayay isagoo godka hoosti ku jira inaan dhammaystirno. Taas waxay keentay in aan dana isku dayno
Soomaaliweyn sidii loo ururin lahaa waxa ino suurto galay annagoo kaashanayna Allaha weyn subhanahu wa ta'ala kasako wadamadii aanu saaxiibka ahayn in ay nala qaban qaabiyaan shir weyne si looga samato bixiyo Soomaaliya inay iska daa'imto burburka siyaasadeed markii ilaahayna waan ugu guuleeyay waxaanu isu keenay ummadii Soomaaliyeed waxaa la dhisay dowlad ku meel gaar ah dowladdaasoo dhowr sanooyin kadib isu beddeshay in ay maartay noqoto dowlad rasmi ah noqoshada dowlad rasmiga ahna haddana waxaan dadaal u galnay inaan shuruudo ku xirno beesha caalamka aan iraahno wax waa la dhisayaa laakiin hadhisantee ma noqonaysaa dowladdaasi dowlad rasmi ah mise ku meel gaarkii un baan ugu wadaysaan marka ahdaaftii iyo wixii marka loo asaaso SNA-dii loo dhiso jankan uu halgamaayay taasi ahayd waa la gaaray waa gartay marka Sheikh Jaamac waxaad ahayd wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladdii Salbalaar ee uu General Cadiid madaxweynaha ka ahaa marka inta aan taas u gudbin horta General Cadiid shakhsi noocee ah ayuu ahaa maxaad adiga ku xusuustaa shakhsiyan waxyaalkan ku xasuusta waxaa ka mid ah horta waa nin aqoonyahan u ahaa wax soo bartayo aqoon dugsi hoose sare dhexe intaba soo dhameeyo jaamacad akademiya ahaa waxaa kaloo u sii dheeraa dadaalkiisa iyo kartidiisa iyo aqoontu uu ka gaaray xagga ciidamada inuu general noqdo geesi ayuu ahaa wuxuu ahaa shisheeye nacayb nin aan shisheeyaha aanan jeclayn wuxuu kaloo General Cadiid ahaa raggan hadda soo baxayo magaca diimeed hadda sheeganayo nin aad iyo aad madaxa uga joogsanayo ahaa oo aanan jeclayn in nin laa ilaaha ilallah ku dhahayo dilkiisa wuxuu ahaa nin aan fudaysan karin arrimahaasi oo aad ula dagaalamayo aadna markhaati ka tihiin waxyaalihii ka dhacay marka iyo luuq iyo waxyaalihii uu ka sameeyey isagu aaga hortegay ay daliil u tahay oo taariikhdu ay qorayso waa gartay marka Salbalaar qaabka aad ku dhisteen dowladdii Salbalaar iyo juhdiga aad u gasheen iyo waxa fikirkaas cidda lahayd iyo sida la isugu keenay juhdigaasi waxaa lahaa haba inoogu horeeya generaalke inagoo dhan waa wada lahayn waa wada qabnay in Soomaali laysu wada keeno oo dowlad rasmiya noo wada dhalato oo dadku ay kala eed baxaan oo wixii dhacay eedihii la kala tirsanayay laga wada caloolfiyoobaado taasaa ugu muhiimsaneyd oo Salbalaar loo dhisay waan garan kartaan Salbalaar qaabkii ay ku dhisnayd waa qaabka hadda dowladda hadda jirta ay ku soo dhisanto Bagaadi maxay yeelayde Soomaalikii waqooyi jira iyo kii koonfur jira kii bari jira iyo kii koonfur jira inay isu yimaadaan oo ay dhistaan heykalkii siyaasadeed ee qarameynaya waana dowladnimo maadaama Soomaaliya ay xurriyadda qaadatay lixdankii aysan sugeynina aqoonsi caalami aysan cid kale ka sugeyn laakiin aqoonsigeedu ay wadato laakiin waa in heykalkii dowladeed la soo celiyo oo ay dhisanto oo waa aragtay oo Salbalaar waxay isku dayday inay xaggii ciidanka dhisto booliskii dhisto militarigii dhisto inkastoo Alle uu naga jeclaadayo odigii uu dhintay meeshan waa laga sii ambaqaaday oo kadib maaragtay oo qadkii cagarnay oon qaadnay guddiyadii la sameeyey oon xubnaha ka ahayn shirarkii Qaahira ka dhacay oo haddana Salbalaar tanaasulku u sameeyey ninkan madaxweynaha haddana u dooranay Xuseen Cadiid oo aan maaragtay markii aan wada tashanay tanaasul u sameeyey Soomaaliweyn waxyaalaha asbaabaha keene oo ay u dhaltay Salbalaar taasi ahayd waan ku guuleystay hadafkeedii waa tan dowladan hadda aan harsanayno waa gartay
الشيخ جامع سياسته حل قاسي وهي حل عرب وحد لكم نتين دجال لبضن أو كوسك يكوش شيء مركا دجال الذي آت كو أتكا وهي هدجال كي إن عيد مدي إن مركاسي سامري جوبي مريكا كو هركا دجال إن يو إس إن إيه دجال لمن بل كورن دجال هذا سيو سامنت أي ذكية شين كورهان وصح ورنتا دجال هذا سوا دعين عيد مدي أجنبي جو ودن كيم لكن أنا ومركز كأركان السماحان أنا وحلقة سبيس وكم أنا نجري أنا وحنا كسر بيرني كن سجل بقول أفري سجاشن كي وحياة هايين دجالون نجهوري لكن مبادئ أهان أنا وحنا قبلني ودن كان إنه صن مرن نبا أيضا شيء وصن فرح للسوق يعني محيل الدولة دي صن ملاها دولة عقصتي إن أيضا ماذا سي مدانا ما يصير نجري talabaasna anigu waxaan dhigi karay fikirkeega wax lagu fududaado inay ahayd in maareeyta maxuu ahaay jabhad in dawladu ay u yimaadaan ilaa ma saxsanayn inkastoo dawladahaasi ay ku yimaadeen gargaar bini aadamnimo in dadkii tabaleysna markaas ay wax qabtaan maxay yelay isbahaysigan ma ahayn isbahaysi argihiisa ma muusan ahayn muqsan wuxuu ahaa isbahaysi xuquuq raadinayo ummad dulman xuquuqoodii raadinayo ayuu ahaa laakiin markaanu soo galnay kadib anagu waxaanu caalamka aanu u sheegaynaa mar walba inay xuquuq maqan tahay xuquuqdaas raadinteeda oo barnaamijkan isbahaysigu ku socdo uu yahay in dawladnimo la helo ummadahan maartay maxay xuquuqdoodii maqan tahayna xuquuqdoodii la helo maxay leey saad ka war haysaan dagaalada oo dhacay ka bacdi isbaysiga SNA iyo Mareykanka waa tii heshiiyeen oo ay heshiisii sameeyeen waxa kaloo iyadan taariikh noqotay oo aad taariikh u noqotay oo aan meel baaldaha aan ku qoray General Eedid wuxuu noqday adduunka ninkii ugu horeeyay ee qaramada midoobay ay tirha la soo qabto haddana qaramada midoobay isla afkeedii ay ka qiratay inuu san ahayn dambiile oo laga gardaran yahay oo muxuu ahaay tirsan lambar laga soo saaray maxay la dawladaha qarkood anagu ku awoodmanihin sida Mareykanka hadda aad sheegayso kale ku awoodmanihin laakiin waxaanu la gali karnaa wada hadal iyo wax baan la gali karnaa taasna waa dhamaatay oo raggii igu horeeyay iyo gudoomiyaha laftigiisa generalka waa wada hadleen oo meel bay wax wada dhigteen oo heshiisii ayaa laga gaaray arrimahaasi marka waxaana ka ogaan kartaan qaramada midoobay bayaankii ka soo baxay oo ahaa in laga qaldanaa jananka uuna xor u yahay meel kastaba inuu maro marka waa taariikh Soomaali kaliya aan u soo hoyatay guud ahaan Afrika ayaan dhihi karnaa nin Afrikaan ayuu ahaa oo Afrika oran u soo hoyatay waa gartay shirar badan baad ka qayb gasheen oo arrimaha Soomaaliya looga hadlaye ka urur ahaan adigana qaar ka qayb joogayeen maxaa isbedelay xilligaas iyo hadda wax isbedel ah ee ku muuqdo ka siyaasi ahaan Sheikh Jaama maxaa ku muuqdo anigu wax kale ima muuqanay waxa ii muuqatay oo kaliya horumar Soomaali dowladnimo Soomaali horukac Soomaali iyo inaan la sinaano caalamka intiisa kale oo aan xogaa dib uga harnay inaan gaarno oo aan dad wax la qaybsan karno caalamka aan noqono taasan anigu aragtidaas ayaan maartay ay ku sameysnay in la gaaro la higsado waa gartay marka bal waxaad iga warantaa hadda adigu xaaladda siyaasadeed waa sidii oo maxaa iska ka bedelay qof ahaan anigu xaaladdayda siyaasadeed waxa anigu farxad ii ah halgankaas dheer oo aan soo marnay oo hoos aan ka soo bilownay maanta inaan dawladdii dhisnay oo waddankii uusan ka jirin wax la yiraahdo diktatuur ama ciddii isku daydo diktatuur in aan tababar siino training ah in ummadan ay wax iska dhicin karto iyo wax iska qaban karto waxa kale oo meesha ku jira waxay tahay dimuqraadiyadda in la xoojiyo
dimuqraadiyadda inay noqoto mid xoogan oo tir adag leh inay noqoto. Waxaa kaloo aniga ifarax gelinaya ay tahay hadafkaas iyo geedaha aan soo abuurnay maanta ubadkeenni qaarkood ay dowladdii ka mid yihiin, qaarkood saraakiishii dowladda ka mid yihiin, qaarkood wasiiro yihiin, qaarkood safiiro yihiin, oo caalamka mashriq iyo maqrib ee maanta ay kala jiraan. waxa kaliya un halgankeena uu ku salaysnaa taasi ahayd, waana la helaan filayaa. aad aad u mahadsantaa Sheekh Jaamac Xaaji Xuseen.